asxaabta fanka ku jira waxaan leeyahay dadkiin uu faa'iideeya hadday tahay dhanka abaara hadday tahay suuqii waaheen oo walaalaheen in de platformkan ila fankan iyo magacan iyo sumcadan waa in yaroo kooban marka platformka waa inay ka faa'iideeyaan ay dadkoodu uga faa'iideeyaan walaal waxaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliland meel kasta ay ka degayeen dunida daafaheeda waxaan leeyahay ciid wanaagsan ilaahay sanadka sanadkiisa ciid wanaagsan haynugu wala gaadhsiiyo dhammaana waxaan farayaa fariinta ah in aan la ilaawin suuqii waaheen weli dad baa dhibaataysan abaarihii weli way socdaan camalkii fiicnaa ee sodonka casho samaynana yaan barta lagaga tegin oo camalkii o dhan aanan xumaan iyo wax kale aanan ku gudbinta ilaahayna dee dalka haynoo nimceeyo dhammaanna waan wala salaamay guuleysta ciid wanaagsan I love you Soomaaliland dee waa dal maanta fursad weyn leh oo hadday noqoto dhanka dhaqaalaha hadday noqoto dhanka ganacsiga hadday noqoto in shaqo la abuuro wax kasta markaa maanta waa fursad weyn baa Soomaaliland taala fursadaasina dee waa fursadan oo Tobori joogay aan arkayo dee fursad subeer hadduu arkana dee uu ku dhigay marka dhammaan deynta inta dibada nagu daawanaysan waxa leeyahay dee dalkiina ku soo noqda haddii aad wax ku caawin kartaan oo aad ka roontidiin walaalihiina ha ilaawina ifi akhraba dee waxayna noqonaysaa jir dee asxaabta fanka ku jira waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantoodba ciid mubaarak baan leeyahay platformka weyn ee haysataana platformka weyn ka faa'iideeya oo dadkiina u faa'iideeya hadday tahay dhanka abaara hadday tahay suuqii waaheen oo walaalaheen tabcaruurka ku dhacay ee dabka ku dhacay in de platformkan ila fankan iyo magacan iyo sumcadan waa in yaroo kooban marka platformka waa inay ka faa'iideeyaan ay dadkoodu uga faa'iideeyaan.